waa qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan gobolkani banaadir kuna howlan ka shaqeynta qurxinta bilicda magaalada caasimada ee muqdisho iyadoo ay ku weheliyaan gudoomiyaha ururka dhallinyarada ee gobolkani banaadir gudoomiyaha degmada cabdicasiis eyo agaasimaha guud ee nadaafada iyo dib u soo celinta bilicda magaalada caasimadda ee muqdisho halka howshay kasoocoto waa degmada cabdicasiis kana mid a toddobiy tobanka degma ee gobolkani banaadir iyadoona waddadan dheer ay tahay waddada hormarta garoonka ciyaaraha injineer orise statdia misconis ee degmadan cabdicasiis waxaa warbaahinta ugu horeyn la hadlay gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka banaadir cabdikaafi maxamuud makraan doorka aan ku lahayn aan ka qaadanno sidii dhallinyarada ay shalaba u dareemeen in dalka uu u yahay ahmiyadda koowaad dalkaanna milkiliyaashiisa ay dhallinyarada yihiin mar walba madaxda qaranka waxay nugu dhiirogelisaa dalkaan ina annaga leennaha haddaa maanta annaga quruxsan yaa birri noo quruxinayo marka waxaan rabnaa in dhallinyarada jiilka amba carruurta naga dambayso inay arkaan ku soo barbaaraan dal qurux badan nabad ah nadiif ah annagoo fulinaynaa baaqi aha guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho baled bldabbulsho nabada iyo beled nadiif ah waxaan mar walba diyaar u nahay haddaan nahay dhallinyarada soomaaliyeed ee mas-uuliyadda gobolka banaadir ka heyso inaan isgarab siino gudoomiyaha degmada cabdicasiis ee gobolkani banaadir ayaa sheegay inay mar walba u taagan yihiin ka shaqaynta horumarka dalka nwaxa weyaan dhalinyaradu waa tiirkii intaa hadda waxaad ku samayseen wax ka yar laba saacadood marka haddii aynu wakhti ka badangelino wadankeenna qsharmaakacada utuur yare agaasimaha guuda nadaafada iyo dib u soo celinta bilicda magaalada caasimadda ee muqdisho ayaa dhallinyarada kula dardaarmay inay har ya habeen ka shaqeeyaan horumarka dalka nabadgelyadiisa iyo dib u soo kabashada bilicda magaalada caasimadda ee muqdisho waxa uu sidoo kale xuseen mar walba ay ka jawaabi doonaan hadalka baaqa duqa caasimadda muqdisho oo ah in marwalba laga shaqeeyo nadaafadda magaalada caasimaddaee muqdisho iyo sidoo kale dib u soo kabashada dhanka bilicda runtii magaalada muqdisho waxay xaq u leedahay inay hesho magaalooyinka dhiggeeda ah waxa ay haystaan oo ah ammaan bilic iyo nadaafad annagana waxaan ka shaqey doonaa bilicdeedii iyo nadaafaddeedii hay-adaha amnigana waxay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan amniga runtii annagoo ka duulayna awaamiirtii ama hadalkii duqa magaalada muqdisho ee ahaa bulsho nabada iyo beled nadiifa runtii waxaan rajaynaynaa goordhow in magaalada muqdisho ay quruxdeedii iyo bilicdeedii dib u soo laabato sidaan shalay ballan qaadnana wadda kasta u duqa magaalada dhagax dhigo oo laami ka dhigo annagana shaqadeennii inooga aadanayd kawaax ahaan ee ahayd bilic soo celinta iyo nadaafadda runtii waxaan u qaban doonnaa si xoog badan oo awoodi ku jirto faadumo cabduqaadir telefishinka shabeelleh muqdisho